iyadoo maalmihii lasoo dhaafay culimada gobolka Sool ay u heelanayeen sidii ay soo afjari lahaayeen colaad daba dheeraatay oo u dhexaysa laba beelood oo xigta ee Xigaalis ah kuwaas oo wada dega deegaanna ka tirsan koonfurta gobolka Sool ayaa waxay culimadan oo uu ka mid yahay sheekhu beledka gobolka Sool Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed ay qabteen kulanno ay dib ugu soo noolaynayaan wada noolaanshihii labadan beelo isla markaana loo dhexdhigi lahaa nabad waarta. Gudoomiyaha guddiga nabadeynta labadan beelood Sheikh Dr. Axmed Jaamac Ismaaciil Mire ayaa ka waramay. Kulankani waa kulankii koowaad ee labada ardaa ee Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad ay isugu yimaadaan. Intii ka dambeysay feyskii hore ee nabadeynta iyo islaaxinta labada beelood, feyskii hore waxaa soo baxay baaqiyad nabadeed odayaasha lagu dhaariyey ee nabadda ka shaqeeyaan. Haka yar baana galay feyskii labaad baanu bilownay, waa kulankii koowaad ee dhammaan ka qaybgalayaasha cuqaasha iyo culimada labada beelood waxay ku baaqeen nabad, waxay xoojiyeen baaqii hore ee nabadeed, waxay ballan qaadeen inay ku wada shaqaynayaan nabadda iyo heshiisiinta labada beelood, waxay ballan qaadeen ciddii dhib wada inay farta ku fiiqayaan oo hawshu ay ku koobnaanayso cidda dhibka wada, waxay ballan qaadeen wacyigelin iyo inay dadkooda dhex maraan. Sidaas le culimadu insha allahu tacaala wacyigelinta waa wadi doontaa. Waxaa ballan dambe la qabsaday maalinka sabtida ee soo socota haddii ilaahay idmo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hawsha inuu noo fududeeyo. Ka culimo ahaan insha allahu tacaala hawsha tan wax dadaala la harimayno. Ilaahay baan la kaashanaynaa subxaana watacaala, waxaanu kaloo la kaashanaynaa ilaahay ka sokow ciddii ammaanka iyo nabadda wax ka taraysa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka islaamka ah ee ehelka ah ee walaalaha ah ee dhalinyada ah ee deriska ah ee si walba isu ah ee laba beelood markala ah waa isku hal beel eh. Ilaahay beelkooda barcada isu mariyo. Islamarkaana isdhex galeen waxgaradka labadan beelood iyagoo muujiyey sida ugu faraxsan yihiin. waxaanu soo dhaweynaynaa nabadda, horena waa qaadannay, haddana waa qaadannay. meel kastoo ay nala gashana waa la gelinaanu. waxa allaale wixii wadana waa ku soo dhaweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa culimada iyo cid kastoo ay la kaashadaanba waa soo dhaweynaynaa. nabad baanu ku baaqannaa, dadkaanu u sheegaynaa ummadda oo dhan wixii ku farxaya ama soo dhaweynaya ama qalbiga iyo urkaba ka jecel wixii necebna waxaanu leenaa ilaahay ka waantay. marka xigeena labada beelood ee labada dhinac fadhiya, marka u horeysa nabadda waanu qaadanay, ilaahayna nagu guuleeyey, idinkana ilaahay idinku guuleeyey. ta labaad, hawsha sidii la sheegay mar hore laydin siiyey mandate-ka, tii hore inoo tahay maadbaan tii hore aada halkan aan ku galay kalba inaad noogu timaadeen ka culimo ahaan inaad idinku ciddii aad guddi adeegsanayseen adeegsataan xaafadda la dhex maro dumarka lala shiro dadka lagu soo celiyo wuxuu ahaan jiray iyo nabaddu meesha ahayd lagu soo celiyo. kolley waxaa jira waxyaalo badan, dad badan oo dee si kale wax u turjumaya waa jiraan ama ka faa'iidaysanaya xumaantaba haday rabaan. adayga hawsha idinkaan idinku ognahay waana idinkula shaqaynana.